ugu dambaysaana waa arintii siyaasadda dibadda. 2 sano Somaliland ayaa dunida ka xidhanta. Albaab qudho noo furan maanta ma jiro. After 2 sano dibadda halka waa in xisaab cusub la keeno. Ma noolaan karnayno ree Somaliland, ma noolaan karnayno haddaan degdeg loo gelin albaabada adduunyada in qaarkood la jabiyo. Marka xisaab cusub baan haynaa anagu, istraateji 4 qodob ka mid ah ayaanu ku taagan ayaanu haynaa, oo maalinta ugu horeysa anu bilaabi doono waxaana ugu horeeya ya xafiisyada anu adduunyada aynu ku leenahay in dib loo habeeyo oo dib loo maydho oo dad karti la landhigo oo dadda Somaliland adduunyada gaarsiin kara, in dib loo qoro qadiyadda Somaliland waxay tahay iyadoo cilmiyaysan. Anagu ma garanno meel ay taalla maanta, laakiin iyadoo cilmiyaysan oo dhan oo dib loo raaco taariikhda Somaliland 100 sanadood in ka badan, waxaynu Soomaali u nahay, Muslim u nahay, haddana dadka kale aynu kaga duwan nahay, inu geeska wada degno, haddaynu nahay jamhuuriyad gooniya, waxaa waa in la cilmiyeeyo la dhigo. Marka siyaasadda dibaddana waxaa noo yaalla strategy caddaan ah oo maalinta ugu horeysa iyadana aan dhaqaajin doono. Kambeynada soo socdana waanu soo tafaqeetiri doonaa bannaankaanu soo dhigay. Kolkaas sidaa ree Somaliland nala ogaada haddaanu nahay ree ilaa mar labaad guddida diiwaangelinta iyo madaxdooda ayaanu mahadnaqayaa.